horta ilaan yani maskaxda waxa ilaahay noo siiyay inaan wax ku garabno kulli 29 maalmood jinaayo doorashada dhacay waa la garanay waayo xeerka laftiisa qodobo ku jira ayaa xilligeega dhaafay waayo xeerku wuxuu sheegayaa muddada tababar la siinayo muxuu ahaa xaal wadeenada commission ee doorashada muxuu ahaa muraaqibiinta xisbiyada waxa xitaa candidatesku inay muddo lagu soo cayimo oo ay intaas oo ironoo inay laba bilood hay dhamaanaya six days inay taasi dhaafto waynu garanayna marka waxa weeye march dagaartii lagu dhawaaqay waa la garanayaa oo waxay ahayd sanadkii hore 2004 aakhirkiisii ama labadii bilood u dambeeyey waxay anaga ila tahay waa koowe commissionka ayaa muddaday ku qaban karayaan ay hawshan ku dhammaystiray tiri karaan sheegan doona kolka iyagu soo sheegtaan madaxweynuhu dib u kulli dhawaaqi doonaa muddo dambe waxay la tahay dhowr bilood inaanay waxba ina yeelay ilaamey ama joom waaye maxamed waxaad sheegtay in la wadaarkaya inaanay ku qabsoomin haddana sideed afarta sacuud wixii ka horreeyey waxaa la lahaa sagaalatanka waa naga diyaaro waanu qabanaynaa marka waxa tamcid meelahan dadkii been loo sheegayay maaha been waayo waxaa soo baxay muddaa la xadiday markii hore muddada cod waliba ma sheegi karto ma burin karto ma beelin karto ilaa ay dib u noqoto haddana muddo dambe la cayimo dadku waxay odhanayaan maalintii waa in la qabtaa doorashada xisbiyada mucaaridka way lahaayeen kuwa muxuu ahaa xisbiga udub buu lahaa cid kasta oo hadashaa may odhan karen dee maalin kale ma sheegi karto waayo waa maalin la qabtay oo la cayimo laisla garanayo ilaa idankii one dayna ha ka hadhay laakiin marka badiilkeegu yimaado ayay dadku xusan karaan dee arrintaa in way ahayd balugu dabeyn maxamed iminka waatano waqtigii kuma qabsoomaysaa leedi waxa meesha la wada arkaya waa kordhin dib loo kordhiyo muddadii doorashada ahayd oo waqti kale lagu kordhiyo idinka waqtigiinina wuxuu ku egyahay ilaa bisha may 25-keedeeda kagaag waxaana ay u dhowdahay in xilliga la kordhinayo doorashada dib loo dhigaya intaa ka badan tahay marka idinku meesha miyaad sii fadhiisan mise waa tegaysaan horta iyaynaan ka soo qaadinuun inay ka badatay intaa muddadu waayo 2 months imika maala abril iyo may waynoo harsan yihiin imikana march baynu awalka la jirtaa muddadaa ka harsan inaga waqtigayga waa lagu qaban karaa doorashada waa taa waa haddii aynu sidaa ugu diyaargaroono aan filayana in lagu diyaargaroobayo muddadaas laba bilood gudahood waa lagu qaban karaa yacni in laba bilood muddo ay ka harsan tahay doorashada waa loo diyaargaroobi karaa waxay la tahay by 25 May hawshaas inay dhammaystirmi karto hadday dhammaystirmi kari weyn ama xeerka oo muxuu ahaa weli aan hawshiisa dhammaystirin ha noqoto ama commissionka oo u arkay inaanay muddadii kuqaban karayn ha noqotee haddii dib loo dhaafo kolkaana aragtideeda iyo xilligeega yeelanaysaa sababtoo ah de kolley annagu golo ahaan golo lasoo doortay inbaa meesha bedeli karaa golihii lasoo doortayna 25 May ka hor inuu diyaargaroobi kara waa filaya hadduu diyaargaroobi waayena waqtiga iyo xilligeega ka hadalkeega laada laakiin maxamed marka la ego maxamed muuse marka la ego tin aad leedahay aakhirkii 2004 kiibay ahayd waxay ahayd xilligii madaxweynuhu qabtay markii uu ingiriiska may u tegay bay ahayd 2004 xilligii la asdeeyey in maarij kal dambe ay doorashadu qabsoonto sanad waxba kama yara oo abril dabayaaqadeedii bahayd markii la sheegay muddada muddada waxaa loo qaban waayey ama sababta ku qabsoomi weyday marka laga yimaado diyaargarowga dhinaca xukuumadda iyo commissionku caawana halkii uu habeenkaa taagnaa unbu taagan yahay markaa muddadan labada bilooda wax lagu qaban kara markaad leeday maxaad u cuskanaysaa haddii matalan laba bilood ay noqoto arrintu inaad labada bilood waxaa lagu qaban karaa waxaa ku dhammaystirmi karaya shuruudihii loogu talagalay oo dhan murashaxa iyo soo qadimaadiisii muddadii loo cayimay xeerka ku taallay haddii ay taasi muxuu ahaa ay muddadaa ku siman tahay waa lagu qaban karaa tababarkii commissionka iyo shaqaalihiisa iyo howlahan qodobadan ku xidhan oo dhammi labadaa bilood iyo yani within 2 months gudaheed waa lagu dhammaystiri karaa doorashaduna dee waa loo diyaargaroobi karaa xisbiyadu inay isdiyaariyaan labadaa bilood baa looga baahan yahay marka laba bilood way ku filantahay waana kifaaya laakiin muddadaa la qabtay beriga xeer ma jirin madaxweynuhu wuxuu codsaday in xeerka la diyaariyo oo wuxuu yidhi waa in xeerka in la diyaariyo muddadaasuna doorasho u dhacaysa xeerka waa kan annaga nagu raftay golahaya ku raftay in muddada dheer ku rafanayay waa tan hadda haddana muranku ka yimid waxay la tahay caraqalad xagga xeerka unbay ahayd diyaargarowga kale xagga xukuumaddu iyadoo kharashkeega waanu diyaarina bay tiri oo qolada commissionkuna diyaar baan ahay bay yidhaahdeen laakiin xeerkunbaa mushkiladu noqotay kaana maanta waxaan filayaa inaynu xalkii u helayno